ay ka mid tahay difaaca dalka ay ka mid tahay sugidda amniga gudaha iyo dibadda iyo dejinta siyaasadda gudaha iyo dibaddaba dalka waxaan kaloo runtii aan la kulannay marxalada adag oo ay ugu horeyso dhaqaale yari iyo dalka oo gudaha iyo dibaddaba laga difaacayay waxaanu la soo kulannay runtii arrimahaas marka waxay sababeen in miisaaniyaddii dowladda oo isu dheelitirhayd oo ahayd dakhli iyo kharash ahayd in lagu dhaqmi waayo taasna waxaa keenay culaysyadii dalka ka jiray kabacdina waxay ku soo ururtay mararka qaarkood in la yidhaahdo difaaca lagu qabsado intaa haddaan ka gudbo waajibaadka wasaaradda maaliyadda markaan qodobayo waxaa ugu horeysa qodobka koowaad dejinta siyaasadda dalka dhaqaalaha dalka diyaarinta miisaaniyadda dalku ku dhaqmo qorsheynta iyo maaraynta dakhliga guud iyo kharashaadka dowladda ilaalinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda waa mid aan ka hadlayo aan qalahaa waxbaa sababay inaanu ku dhaqmi weyno dhiirigelinta wax soo saarka la socodka dhaqaalaha suuqa iyo maciishadda ka qayb qaadashada dhismaha mashaariicda iyo horumarineed ee dalka ka qayb qaadashada amniga gudaha iyo difaaca dalka mudanayaal iyo marwooyin qaab dhisneedka wasaaradda mas-uuliyiintii ugu horreysay baa taataabatay wasaaradda maaliyadda qaab dhismeed bay leedahay wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiiru dowlaha laba wasiir ku-xigeen wasiirka maamulka iyo wasiirka dakhliga agaasimaha guud oo maamulka agaasima guud ku-xigeenka maamulka agaasima guud ku-xigeenka dakhliga xisaabiyaha guud iyo xisaabiya guud ku-xigeenka sidii laynoo sheegay hore loo xusay agaasimuhu u xusay way loo wada soconaa wasaaraddu waxay leedahay lix agaasimo waaxeed waaxda maamulka maaliyadda waaxda miisaaniyadda waaxda furdooyinka waaxda canshuuraha beriga waaxda qorsheynta iyo tabarta iyo waaxda qorsheynta iyo tababarada iyo waaxda deeqaha dibadda aanu soo kordhinay intaanu wasaaradda aan hogaaminayay mudanayaal iyo marwooyin tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waa 1,005 qof waxaa laga yaabaa in dhagaha la taago la yidhahdo aad bay u badan tahay aad bay u badan yihiin ma badna runtii waxaan odhan karaa waa dakhliga dalka lagu socodsiiyo shaqaalaha soo saara weeye waxayna ka howlgalaan 9 gobol oo puntland dakhliguna wuxuu ka soo xiroodaa 8 gobol oo puntland ah marka laga reebo gobolka cayn oo siyaaxaad kale lagu dhaqo hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda dhismaha xafiiska dhismayaasha xafiisyada iyo xarumaha wasaaradda maaliyadda xarunta wasaaradda maaliyadda ee boosaaso dhismaha xafiiska furdada boosaaso dhismaha kontaroolkii hore ee degmada boosaaso dhismaha kontaroolka boosaaso oo dambe oo weeye dhismaha kastamka garoonka diyaaradaha boosaaso dhismaha xarunta cusub ee garowe dhismaha deylka dambe ee xarunta oo gadaal ku yaalla oo insha allahu la rajaynayo loo diyaariyey in xafiisyo iyo wax badan loogu qabto wasaaradda dhismaha xafiiska cusub ee mashruuca b f m oo gadaal isna dhismaha xafiiska bankiga adduunka garowe laga dhisay dhismihii hore ee xarunta wasaaradda maaliyadda ee garowe dhismaha xafiiska cashuuraha kontaroolka galbeed ee garowe dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda mudug dhismihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda ee qardho dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda kastamka tukarag oo aanu dhagax dhignay dhismihiina ka socday kabacdina duruufaha hadda ka jira aad la socotaan dhismaha kastamka tuur dibi dhismaha kastamka garoonka jeneraal maxamed abshir oo isagana heshiiskii la saxiixay kadibna insha allahu aan rajaynayno madaxda cusub ee wasaaraddu inay halkii kasii abaqaadaan dhismaha kastamka laanta tuur dibi laanta dusbada ee gaalkacyo dhammaan xarumaha iyo xafiisyada intooda badan way wada shaqeeyaan gaadiidka waa 43
sida tan bay u kala qoray yihiin gobolka Bari 22 gobolka Sool hal gaari weeye karkaar waa laba gaari gobolka Nugaal iyo xarunta hadda aan joogno waa isku 9 gobolka Mudugna waa 9 intaasna waa gaadiidka ee wasaaradda maaliyadda leedahay hantida kale oo guurtada waxa kamida een hantida waxa kamida matoorka xarunta weyn ee wasaaradda maaliyadda Boosaaso matoorka xarunta cusub ee wasaaradda maaliyadda Garowe matoorka yaala customka airportka Boosaaso hal matoor oo xarunta xafiiska ee bangiga adduunka yaalba isna jira ee dakhliga ee sidaan horey u xusay wuxuu ka soo xiroodaa ee 8 gobol buu ka soo xiroodaa oo Puntland gobolka Ceyrmaha inta kale uu ka soo xiroodaa mashruucda wasaaradda maaliyadda hoggaaminayso ee waxa kamida mashruuca wasaaradda maaliyadda hormuudka u tahay waxa kamida mashruuca een BFM oo walba figu naga caawinayo la ka caawinayo wasaaradda maaliyadda ee dawladda Puntland oo dhan iyo mashruuca RCRF mashruuca horumarinta degmooyinka een loo yaqaan joint program TBLT oo wasaaraddu bixiso 19% ay bixiso iyo mashruuca urban plan oo ka socda Garowe wasaaradda maaliyadda iyo ay wada wadeen een walba ay wada wadaan iyo degmada Garowe waxqabadkii wasaaradda maaliyadda ee muddadii oo kooban hadda halka taabto wax la soo koobi karo malaha qodobada baan rabaa inaan ku dul istaago waqtigu waa iska ciriir waxa la sameeyay wacyigelin kala duwan oo loo isticmaalayo tiishiyada idaacadaha gudaha iyo boorar waaweyn oo laga hadlayo sidii wacyigelintaas ku saabsan sida dakhliga kor loogu qaadi lahaa waxaa la sameeyay tirakoob daaraha ganacsiga magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe waxaa la bilaabay cashuurta shaqaalaha UN-ka waxaa la diyaariyay golahan laga ansixiyay sharciga cashuuraha kala ah hirgelinta cashuuraha faragaboolada stamp duty een waxa kale oo jira hirgelinta nidaamka maareynta maaliyadda financial management information system oo lagu shaqeeyo oo 8 gobol ka shaqeeya hirgelinta nidaamka maareynta maaliyadda ee waxa kale oo la sameeyay tababaro la siiyay dhamaan waaxyaha wasaaradda maaliyadda OTOT lagu shaqeeya nidaamka maaliyadda waxa la sameeyay nidaamka maareynta maaliyadda wuxuuna aada u sahlay ku dhaqmida miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda waxay si joogto ah u bixisaa lacagaha qoondada loo qoondeeyey GBLT-da si joogto ah u bixisaa wasaaradda maaliyadda waxay kaloo dowladda federaalka kala shaqeysaa mashruuca isku tashi la magacbaxay kaasoo wasaaradda maaliyadda ay meel mariso dhaqaalihiisa waa maqashaan idaacadaha waa laga maqlaa waxaa jirtay mashruuca wadada ceel daahir in lagu bixiyey hal milyan iyo shan boqol oo qaybtoodna aanu wareejinay qaybtoodna ay dhiban tahay waa mashruucaas weeye waxaa kaloo jiray wadada tan aynu marro oo wasaaradaha oo dhan gasha iyadana saas oo kale ahayd lacag yar oo laga helay oo iyadana qaybna aanu ku dhisna airportka Garowe calaamadeyntiisii iyo rajiyeyntiisii qaybna wadada laamiga lagu dhisay inta kaletana waxa buuxisay wasaaradda maaliyadda waxa wasaaraddu ku guuleysatay mashruuca 6 baabuur BFM-ka inay u iibiso 3 wasaaradda maaliyadda iyo 3 gaari oo iyagana hanti dhowrka waxa wasaaraddu ku guuleysatay mashruuca BFM-ka wasaaraddu inay maamusho iibisana qalab xafiiseed u iibiso hanti dhowrka guud waaxyaha wasaaradda maaliyadda dhammaan laamaha bangiga Boosaaso qardho Garowe Galkacyo si loogu fuliyo nidaamka IFMAS-ka waxaa mashruuca BFM uu qalabeeyey xarumaha wasaaradda maaliyadda Boosaaso iyo Galkacyo shirkadda Unicom Limited ee la shaqeynaysa wasaaradda maaliyadda waxay daraasado ku samaysay dhammaan dakhliga dawladda iyo canshuuraha kala duwan ee loo isticmaalo sida habraacyada furdada sida loo canshuuro badeecadaha la dhoofiyo iyo wixii la soo dejiyo
waxaa la dhameystiray qaab dhismeedkii wasaaradda maaliyadda iyadoo la ansixiyey. Waxaa la qaatay khabiiro kala duwan oo kala taliya wasaaradda maaliyadda arrimaha miisaaniyadda. Waxaa qalab ka kooban 7 laptop loo iibiyey baarlamaanka guddiga dhaqaalaha. Waxaa tababaro kala duwan la siiyey qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa la qaatay khabiir kala taliya wasaaradda maaliyadda ee procurement-ka iibka kala taliya. Waxaa la qaatay khabiir kala taliya wasaaradda maaliyadda isgaarsiinta communication specialist. Waxaa lagu guuleystay diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha iyadoo la adeegsanayo barnaamijka IFMAS, sidoo kale la adeegsanayo ururinta dakhliga ka soo xorooda dhammaan xarumaha dakhliyada Puntland. Waxaa la dhammaystiray diiwaangelinta hantida maguurtada ah dhammaan mashaariicda ay maalgelisay bangiga adduunka. Waxaa la hirgeliyey habka maamulka maaliyadda ee shirkadda Ernst & Young. Waxay u diyaarisay hanti dhowrka guud habraacyo ku salaysan hababka caalamiga ah ee hanti dhowr ku shaqeeyo. Waxaa laga hirgeliyey habka casriga ah ee lagu baaro oo loo yaqaan teammates. Shaqaalaha hanti dhowrka waxay sameeyeen 3 baarisood oo tijaabo ah iyagoo adeegsanaya habka casriga ah aanu sheegnay. Waxaa kaloo qabsoomay mashruuca RCRF. Waxaa la bixiyey mushaharaadkii macallimiinta iskuullada kala duwan ee Puntland. Mashruuca RCF wuxuu kaloo qalabayn ku sameeyey hay-adaha dowladda Puntland, wasaaradaha, iyadoo lagu qalabeeyey oo haddana qalabkii inoo yaal oo insha allahu aan rajaynayno madaxda cusub insha allahu inay wasaaradaha gaarsiiyaan haddana inoo yaalla. Caqabadaha ka hor yimaada wasaaradda maaliyadda, sida aan la wada soconno, shaqo kasta oo la qabanayo waxaa ka hor yimaada caqabado, kuwaas oo mararka qaarkood ay aada u adag tahay sidii loo wajihi karo ama xal degdeg ah loogu heli karo. Waxaana ka mid ah caqabadaha la dagaalanka argagixisada oo kharash lagu bixiyo, sugidda amniga guud iyo difaaca dalka, xallinta dagaalada qabaa'ilada oo soo noqnoqda oo gobollada Puntland oo dhanna ka dhaca, arrimaha siyaasadda, arrimaha safarada dibadda iyo gudaha golayaasha dowladda, kharashyada magdhowyada. Gabagabo, mudan yar iyo mar weyn, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda cusub ee maanta wasaaradda maaliyadda loo soo magacaabay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxdii iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda muddadaa sanad iyo 7 bilood ahayd aanu soo wada shaqaynaynay, runtii si hagar la'aana u shaqaynaya. Waxaana rajaynayaa haddii eber halka noqdo madaxda cusub inay si fiican oo hagar bax ah ay ula shaqayn doonaan. Waana rajaynayaa runtii, waan ku kalsoonahay inay yihiin dad muwaadiniin ah runtii shaqadooda ka adag. Waxaan yara xasuustay oo ka booday hadaaye, waan ku darsanayaa waxqabadkii wasaaradda maaliyadda. Wadada tan arkaysaan haddii la sameeyey wasaaradaha dhan baa la wada gaarsiiyey. Kabacdi waxaanu hirgelinay ceelbiyood wasaaradaha oo dhan, inta buurta ah oo dhan iyagana biyaha siiya. Waxaanu ku tala jiray inaanu keeno matoor isna wasaaradahaas oo dhan gaarsiiya korontada. Insha allahu kaa waxaa looga fadhiyaa, madaxda cusub baa looga fadhiyaa matoorka wasaaradaha dhan si aanay biyo iyo adeeg iyo si aanay koronto iyo biyo iyo wada toona ay ugu dhibtoon. Waxaan kaloo rabaanaa dib ugu noqdo, waxaanu hirgelinay intaanu wasaaradda hogaaminayay gobollada fogfog sida gobolka Gardafu, waxaanu ka hirgelinay baankii wasaaradda maaliyadda kharashkeedana bixisay. Waxaanu ka dhagax dhignay, waxaanu ka dhisnay
ee wasaaradda maaliyadda guri ay leedahay, bangigana waxa bixiyay wasaaradda maaliyadda ba kharash kasta bixisay lacag yar oo deyn yarna waa la leeyahay. Caluula weeye halkaasu baar gaal waxaanu ka dhagax dhignay wasaaradda maaliyadda waanu ka dhagax dhignay baran sidoo kale bangigiina waanu ka furay wasaaradda maaliyadda guri baa isaga u kiraysan laakiin ayraboodka lacag kharashka ku baxay waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda in yar oo deynana waa lagu leeyahay. Waxaanu kaloo ka hirgelinay meeshii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada ayraboodka iyo shaqaaluhuba iyadana dhismahaas waanu ka hirgelinay. Inta haddaan ka gudbo waxaan ku darsanayaa halkastan aan ku darsanayaayo wasaaradda maaliyadda sida hadda ay wasiir dowluhu sheegay waa meel marka hore la jecel yahay lagu soo ordo marka dambena laga cararo. Baahida dalka oo badan iyo dakhliga soo xiroonayo oo yar baana arrintaa sababta sidii hadda ay mas-uulku sheegay qofkii yimaada magacyo badan buu la baxaa. Waxaan rajaynayaa insha allahu mas-uuliyiinta maanta xilka aan ku wareejinayno in ilaahay u fududeeyo si niyada baan ugu ducaynaynaa insha allahu waanuna garab taagana waa la shaqayn doonaa haddii abr halka noqdo wixii nalo ka soo baahdo ay naga maarmi waayaan diyaar baan u nahay. Sideedana xukuumaddu way isbedelaysaa waa tambareeri laakiin stageku waddanku waa permanent weye taasaan o dhow insha allahu ku shaqaynaynaa diyaar baanu idiin nahay wax alla wixii aad noga bahataan haddii idinku aydan naga cararin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والمرسلين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسيرة عصب وزيركا ديغانكا بيرها يورابكا وهلكا فديانو جيدو وزيركي هوري وزارة ماليادة وزير دولياش عصب wasiir dowlayaashii hore oo aan uga jeedo beldaajaha wasiir ku-xigeenada cusub wasiir ku-xigeenadii hore agaasimaha guud guddiga lasoo magacaabay oo xilwareejinta xeraliyaha guud antidhowrka guud agaasimaha guud ee madaxtooyada xisaabiyaha guud wasiirkaygii hore Cali Cabdullaahi oo isna meesha fadhiya shaqaalaha wasaaradda dhammaantood bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan aad baan u soo dhoweynayaa hadalladii qiimaha lahaa oo uu yiri wasiirka maaliyadda wasiirka hore maaliyadda iyo beldaajaha iyo agaasimaha guud oo wasaaradda wax fara badan ka sheegay taariikhdeeda iyo waxay qabato iyo wasiir dowlahayga oo si kooban ooga hadlay howlahan hor yaal. Maanta waxaan meeshaan isku nimi waa xil wareejin wasaaradda iyo shaqadeeda iyo howlahan qaban doono iyo waxaan hor yaalay sidaan yeelayno waxaasoo dhan waxay noqon doonaan gadaal bay ka noqon doonaan. Liqidda la sheegayoho wasaaraddu leeyahay waxbay liqdaa anuu ilaa 2011 baan la joogay oo liqideeda dadkay liqdaan ku jiraa. Subaxii koowaad aan lacag usoo doono waxay ahayd Maarso 21-keedii 2011-dii waan cabsaaq ugu yimi xafiiskiisa isagoo agaasima guuda. Marka ilaa geedkii hastaan la soo joogay oo waa garanaysay wuxuu liqdo qodob qodob kaa weeye. Qodobka xiga wasaaradda maaliyadda howlaha hadda wasiirku sheegay oo badan bay qabataa howlaheedana waxba ugu muhiimsan haddaan hadda adduunka dhan oo rajino cil walba samayno waxaa ugu muhiimsan in ciidamada iyo shaqaaluhu ay helaan mushaharkooda. Haddaan dalka oo dhan ka dhigno dahab oo aysan ciidamada iyo shaqaaluhu mushahar helin dowladnimadeenna waxbaa ka dhiman. Si loo xaqiijiyo in la helo mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha kadibna loo gudbo horumarinta waxaa la yidhaahdaa marka la helo shaqaalaha mushaharkooda iyo shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkooda marka la helo baa horumarin loo gudbi karaa.
waxaa la rabaa in ummadda reer Puntland ay bixiso canshuurta. Waxaa la rabaa wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda cusub wasaaraddu inay la yimaadaan nidaamyo cusub oo canshuuraha lagu bixinayo. Shalay waxaan dhageysanayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Bayle oo ka hadlaya niman ganacsata oo malaayiin dollar haysta oo canshuurta laga baryeelay, canshuurta bixiya. Puntland waxaan leenahay shirkadaha waaweyn oo Puntland jooga, waxaan leenahay canshuuraha bixiya, dadka hoteelada haysta, dadka baararka haysta, dadka ganacsiga caadiga haysta, moolada haysta, dhammaantiin waxaan leenahay bixiya canshuuraha. Waxaanagana la ka yaqaanaa haddii Ilaahay idmo wixii soo xarooda inay ummaddu og tahay, wixii islimaana inay ummaddu ogaanayso. Sababo loo sheegi waayo miisaaniyadda dalka dadka loo tusi waayo ma qabo anugu ina jidho. Lacagihii waa soo xaroodeen, dadku mushaharkoodii waa heleen. Lacagihii waa bixi waayeen, riisinkaasay u imaan waayeen, dadka mushaharkoodiina waxaasaa iska dhimay. Waxaan rabnaa inay ummadda aan siino kalsooni ah inay canshuurta bixiyaan. Waxay ku imaanaysaa marka shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu ay helaan mushaharkooda. Waxaan rabnaa in ciidamadu noqdaan ciidamo la yaqaan oo mushaharka la siiyo. Ciidamo dusha iska saaran oo tiro badan oo aan la arag ma rabno. Waxaan rabnaa haddii rabiid mashalay bay khudbaddayda ku jirdhay in la helo system ciidanka mushaharkiisa lagu siinayo, shaqaalaha mushaharkiisa lagu siinayo, qof waliba bangiga uu ku leeyahay akoon ku leeyahay, lacagtiisa halkaa loogu dirayo, markii kadib wasaaradiisu ay soo gudbiso systemkii madho. Waxaasoo dhan waxaan ku keeni karnaa innagoo canshuurta shacabkuna bixiyo, wasaaraduna ka shaqeyso. Waxaan Ilaahay idankiisa aniga iyo ragga saaxiibaday ah oo cusub shaqaalaha wasaaradda u ballan qaadaynaa inaan wada shaqaynayno. Waxyaabaha aan gorgortanka laga gelayn oo nabadoonnimada laga gelayn oo hadalka laga gelayn waa soo xareynta dakhliga iyo ilaalinta kharashka sida u baxayo. Labada gorgortan laga gelmayo, saaxiibnimo laga gelmayo, haddiiba nabadoonnimo laga gelmayo midna. Laakiin waxaa nabadoonnimada laga gelayaa shaqada iyo siday u soconayso iyo waxyaabaha caadiga ah oo rasmiga ah. Qof kasta oo wasaaradda maaliyadda u shaqeeya waxaan kula xisaabtamaynaa haddii rabidno shaqada uu hayo, dadka u hayo. Qofkii aamin wanaagsan shaqadiisa ka soo baxaya, qofkaas waa qof wanaagsan. Meeshii loo arko qofkaas inuu isku habboonay waa laga bedelayaa. Waxaan rabnaa marka shaqaalaha wasaaradduna inay ku niyad qaboobaan inaan rabno shaqo canshuurta lasoo saaro oo laga shaqeeyo. Weliba waxaan awoodda saaraynaa wasaaraddan wasaarad kharash ma aha, kharashku priority nooma aha, waa bille. Bil baan rabnaa mushaharka iyo adeega dowladda inaan bixino, waxyaabaha kale waa wax yaryar. Waxa ugu muhiimsan miisaaniyadda dalka saan rajaynayo waa mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha, waa bille. 15-ka bisha bixi lagu dhihimayo, 20-ka bisha bixi lagu dhihimayo, waxaa bixinaysaa bisha. Sidaa daraaddeed wasaaradda oo dhan waxaa rabaa inay awoodda saaro soo saarida dakhliga, meel walba oo laga heli karo dakhli in la raadiyo. Waxaan isku dayaynaa haddii rabidmo inaan raadino ilo cusub oo dakhli oo aan dakhli kor u qaadno. Waan ogahay wasiirku suu sheegayo duruufaha dalka imaanaya, dagaalada dhacaya, buuqa dhacaya, waxaasoo dhan waxay sababi waayaaneen ku dhaqanka miisaaniyadda in lagu dhaqmo. Waxaan ku dadaalaynaa annagoo waxaasoo dhan og Ilaahay idankii inaan ku dadaalo inaan ku dhaqanno miisaaniyadda, hadday dhici weydo inaan ku dhaqanno. Ummaddaan u sheegaynaa sida ay u dhici weyday iyo sababta ay ku timid. Intaa haddii aan dhaho wixii ka dambeeya, waxaan rabnaa inaan xilwarejintii sameyno, warqadihii saxiixno. Aad iyo aad baa u mahadsantiin odayaal.